wararkan ka helayno deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa sheegaya inay sii xoogeysanayso xiisada u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland iyadoo ciidamo badan lagu arkayo deegaanada gobolkaasi. xiisada ayaa korortay kadib markii saraakiil badan oo ka soo jeeda dhanka Somaliland ay ku biireen Puntland, waxaana soo baxay warar sheegaya inay mas'uuliyiin kale iscasilaad ku dhawaaqeen. barasaabkii Somaliland ee bariga gobolka Sanaag Cali Xuseen Soomaali ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu hayay, isagoo sheegay inuu haatan kulamo la qaadanayo odayaasha deegaanka. Mr. Soomaali waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay go'aankiisa, waxaana uu cadeeyay inuu diyaar u yahay sidii uu qayb ugu qaadan lahaa waxyaabaha horumarka ah ee ka socda deegaankaasi, waa siduu hadalka u dhigay. dhinaca kale, wararkan ka helayno gobolka Sanaag ayaa sheegaya in ciidamo badan ay gaarayaan deegaanada gobolkaasi, kuwaasi oo ka tirsan labada maamul. dhowaan Puntland ayaa shaacisay inay isku soo dhiibeen ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Somaliland, waxaana sidoo kale ay sheegeen inay saraakiishii hogaaminaysay isku dhiibtay Puntland. labada maamul ayaa isku haya deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag.